bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabaday daawad yaal ku soo dhawaada barnaamijka aroo inuu ku eegi doono munaasabadii ballaarnayd ee salaada ciidda ee laga tukaday gobolka gabiley iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gelay iyagoo ka qayb gelay wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdigelinta somaliland mudane cismaan cabdilaahi saxardiin cadaani iyo mas-uuliyiin kaleoo ka mid a golaha wasiirada maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin kale waxaynu halkan salaan iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka ee farxadda ku ciiday, gaar ahaan shacabka reer somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka, golayaasha qaranka ee kala duwan, golayaasha deegaanada dalka, iyo guud ahaan shacabka reer somaliland. Intaa olaleyaal, marka laga yimaado ilaah habeen subxaanahu watacaala na weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo oo uu caqligeenna iyo maskaxdeennaba geliyo qodbadii qiimaha badnayd iyo wacdigii culimmada kala duwan ee ay noo jeediyeen oo inagu xasiliyo. Marka labaad, ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadgelyada ay noo xasiliyo, oo aynu weydiisanaynaa ilaahay subxaanahu watacaala waa waxa aynu halkaa ku soo gaarnay, aynu kaga duwannahay dalal badan oo jaarkeenne, inuu ilaahay noo xoojiyo, inta caafimaad qabta ilaahay inuu u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa inuu ka qaado, inta daymaysan inuu u gargaaro, cid kasta ilaahay halka ka ciiltiran yihiin inuu ka ciiltiro darsadaa. Qodobka labaad ee shooku baraarujiyey waa arrin muhiima weeyey. Magaaladeenna Gabiley, xabaalaha aynu hadda isku aasno maaha, ilaa afar xabaalood oo kale ayaa jiro inooga baahan inay dayac tirno, oo ugu sii daran yahay ka imika uu sheekhu gacanta uu hadal hayay. Qodob runtii qodobada noogu jira bay ka mid tahay, dowlad hoose ahaan sanadka noo qorshaysnaa inaan xabaalaha dayrno, annagaana dayrina insha allahu tacaala, laakiin waa hawl aynu u baahan nahay. Ilaa saddexda xabaalood ee kale iyo ka aynu imika isku aasnaba inaynu dayrno, waayo qofka bini-aadamkii noloshiisa iyo geeridiisaba waxa weeye waa qof ilaahay karaameeyey. Walaale, waxaan jeclahay wasiirada aynala hadli doona saddex qodob unbaan baraarujin lahaa. Qodobka koowaad waxay waxaad la socotaan magaalada inay ka socoto wadabanayn. Wadabanayntaas oo runta aynu garanayna ahmiyadday leedahay, waxay hadda aynu tusaale soo qaadan doona xaafadda 18 May oo xaafaddii u horreysay aynu ka bilowno wadabanaynta. Waxaanu banayna 53 wado, 53 wado ee maanta la marayo. Deed waxa weeye xaafadaha runtii faa'iidadeedii waa garanaya. xaafadan 15 meel iskarogadu ay miidka ka qaada lahayn ayaa maanta ilaa 4 wado laga soo gala leh. Waynu garaanaa faa'iidada ay noo leeyihiin. Waxaan idinku baraarujeenaa inaad wadooyinkaasi howlwadeennada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha kale ee dowladda hoose gacanta ku haya aad u fudaydisaan, oo doorka ay shacabku ku leeyihiin walaal ayaad ka qaadataan, oo ciddii wadada degana ay marka horeba kasii tagto, ciddii kale waxa weeye marka la baneeyana aanay kusoo xadgudbin. Sidoo kale waxa weeye dee adduunkan aynu ku dayanana dadka iyo dowladdooda iskaashanayaa dhistay oo quruxdaa u yeelay. haddaynaan inagu iskaashanna waxba inoo socon maayaan. haddii walaaleyl waxa weeye marka dowladdii hoose timaada ee wadadii la baneeyo hadhow toole, haddana wadadii iyo ilaalinteedii iyo xafidideedii shacabkii looga taagi waayo waa mushkilad weeye. waxaan aad iyo aad idinka codsanaa inaad garab ku siisaan shaqaalaha, ood wadooyinkaasi iyo quruxdeennu waa inoo dan, quruxda magaalada weeye waa quruxdeenna, markaa inaad garab ku siisaan oo intii la baneeyeyna ay wadooyinkii sidoodii ku ilaaliyaan, inta kalena ay u diyaar garoobaan hawshaasi oo shaqaalaha runtii ku garab siiyaan. Qodobka labaad waxa weeye walaalay, waxaynu la wada soconaa abaar baa inagu soo dhacday. abaartaasi waxayna gaarsiisay waynu ogeyn, ilaahay baa subxaanahu watacaala inooga soo gargaaray, balse waxa weeye haddii labada cishee abaartu ina haysana aynu ilaahay barinno, maalintaa uu roobku inoo daana aynu iska sii jeesanno mushkilad weyn. waxaynu u baahannahay sidaynu shalay ilaahay u baryannay inaynu maantana ilaahay u barinno oo aynu isu naxariisanno. oo waxa weeye maanta way arkaysaa meelaha qaar biqilkii durba uu gubanaya, dee ilaahay waxa weeye waxaynu u baahannahay mar walba inaynu barinno oo aynu isu waxa weeye naxariisanno. inta badan markay raxmaddu timaadana khilaafkaa bataa,
islaamka wuxuu ilaahay subhanahu wa ta'ala ku amaaray ee nabigii tusaaley nagu ahaay asxaabtii tusaaley nagu ahaay waxa weeye dulqaadka samirka iyo isutanaasulka maanta inaga waxaan moodaa inaynu taacag iskeega nahay oo qofkii waxa weeye hadduu dulqaato oo uu samro oo walaalkii u tanaasulo nacasba loo arkayo war waa sharafta islaamka inaynu isu tanaasulno waxaad arkaysaa laba qof oo walaalaayo laba mitir inta isku qabteen isku la kala seegaya waa laba mitir taasi maaha astaantii islaamku lagu yaqaanay maaha waa waxay barakadu inagaga tegayso waa waxa waxa weeye abaartu inoogu imanayso waa waxa cimrigeenni iyo nolosheennu ku adkaanayso weyn walaal waxaan aada iyo aada idinku baraarujeenaa dad islaama baynu nahay ta waynu ka tegaynaa oo ta laynaga wacdiyo weeyey inaynu isu naxariisanno oonu isu dulqaadanno oonu isu samirno oonu khilaafaadka yaraysano inu wada jirka aynu runtii ku dadaalo aada iyo mubaarak kullu caam waantum bikhayr ilaahay ayaa mahadis ka leh inagu soo simay maanta inaynu soo socno soddonkii rabadaan dabadeedna aynu ku ciidno caafimaad qab ilaahay ayaa mahadaas ka leh waanan uga mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala aniga ka faa'idaysanaya munaasabadda ciidal fidri waxaan jeclahay halkan inaan salaan uga diro dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto marlabaadka ummadda reer somalilan ayaan iyana u dirayaa salaan waxaan kaloo halkan salaan ugu dirayaa madaxweyneheena qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaniyo ilaahay aan uga barayo cimriga iyo camalkaba ilaahay u barakeeyo waxaan kaloo halkan uga dirayaa salaam golayaasha qaranka ee jamhuuriyadda somalilan wakiilada goobtida iyo dhammaan ummadda reer gabiley ee halkan ku sugan anigu waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban kolley wasiiradiina way joogaan dadkana waxoogana goobta joogan waxaan jeclahay hal qodob oo keliya inaan ka hadlo qodobkaasi wuxuu yahay sida aada la wada socotaan daraad waxaa ka dhacay magaalada allay baday shil aada u foolxun shilkaasi wuxuu ka yimi nin xiskiisu aanu dhammayn oo waxa weeyaan wiil yar oo uu abtuu yahay buu guri ku goyay waxaa ka horreysay inuu ninkaasu hore u dilay ninkii useedig ahaa ee wiilka yar dhalay mar hadday taasi jirto wuxuu yidhi abwaankii weynaa xasan xaaji cabdillaahi xasaganay ma ogtahay curyaanka bacaga looma waayine caynkaa wax loo yidhi kuwa carada yeeladan inay ku cimro qaataan walaalayaal waxaa laynooga baahan yahay dadka dhimirka ama maskaxda ka buka ee bulshadeenna ah inaynu daryeelo inaynu la socno dhaqdhaqaaqooda waxa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala wuu inoogu naxariisanayaa ilaahay baa inooga abuurtay ilaahay baa isaga iyaga xiskii ka qaaday innagana xiskoodii inoo dhameeyey haddaynaan u naxariisan waxaynu noqonaynaa dad ka fogaaday ilaahay subxaanahu watacaala waxaad la socotaan isbitaalkii dhimirka ee gabiley inuu iminka furaa rabadaanta gudaheedii la furay muddadaa yar ee uu gaaban ee uu furaa sida loogu haystay waa loog yahay dad waalan oo suuqa cararaayay oo ummadda reer gabiley dhibaato ku hayay naftoodana dhibaato ku hayay ayaa la geeyey waanu soo kormeeray way ku raysteen isbitaalka gabiley waxaa lagu dhisay kunkunkii shilin ee laydi ka horreeyey waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer gabiley mar haddii maanta isbitaalkii uu shaqaynayo inaanu inaga xidhmin qofkii kunka bixinayay inuu laba kun bixiyo qofkii aan waxba bixin jirina inuu wax bixiyo qofkii wax ka badan bixin karayaana inuu bixiyo mushkiladaasu waa mushkilad gobolkeenna haysata waa mushkilad soomaalilan oo dhan haysata waa mushkilad aan odhan karo waxa aabo iyo hooyaba u ah qaadka oo aad la socotaan dhibaatooyinka uu ku hayo bulshadeenna aada iyo aada iyo aada baad mahadsantihiin dadweynaha reer gabiley ilaahay waxaan ka barayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu cimri caafimaad qab barwaaqo baraadhe inuu gaarsiiyo ballanteenna waxa weeyaan ninkoodaga waxaa laga yaabuu wax ilaahayna ogyahay aniguna anuga waa jira wuxuu waxa wey sideedaa ku jira ilaahayna waa ogyahay aniguna waan ogyahay nabadgelyadu qiimaha ay leedahay cid loo sheegaya maanta ma jirto waata inoo suurtogelisay sidaa quruxda badan leh inaynu u ciidno waata inoo suurtogelisay sidaa quruxda badan leh inaynu usoo socno nabadgelyadana waa laashanaynaa ciyaal qofku wuxuu ku farxaa maalmaha dhammaanaya laakiin waxay ilmadu leeyihiin wana dahaaba wakaana dahaaba hunna lahu dahaaba tegtaanka maalmuhu dhammaanayaan adigaa dhammaanaya rabadaan saa u dhamaata dhamuu dhammaanaysa hadoo fiiso cimrigaagii rabadaan baa ka goday maanta hadday shawaal ekaydii hadday tira kale ahayd iyo hadday sanad ahaydba cimrigaagii nus ka mida ayaa maanta tegay ama qayb ka mida dhammaadka rabadaan waa dhammaad
نرشينا يعفقنا قيبة كمدة حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما ترك كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون حتى إذا جاء أحدهم الموت وإلى هيله ملك قفك بن آدم كأيوت بعد قيرده وحوضنا يا إله يدبي علي أبونا سوصة مياه قفك رحضي أجيش أتماده أجيش أعطيت ما تدب له معلي أجيش أعطيت ما ده ولا لي الهاء أجيش أعطيت ما ده يدب له هنا يا دب له يعني إله يدب يهودك أي ما إله ما المدب يهودك مايا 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 حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا إله يعمل ولا يسمى صوصا مني بني أولا سمين جلحما هو كتورسني ونادى صوصا مين كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون هذه صوت العفوفة حتى يتماتوا كم هي ماتوا حتى قيام هي ماتوا أبتسيم حتى إن هبلبان هايو إبلاية هبلبان إذا شيء إن أنت هبلاية إذا شيء إن قبل هبلبان هايو تماتي بابا با. يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. لا تفسر ما يمال انت هاي وحلو اتفسر يعملك صالحا مع ابغبتي مع سميسي الهي انت ذكرتي ما ودواتي ما كفبي. في قيامه ولا لاخر ولا تبو قفكو نرش في الدميري الدنيا وصون ولا وغيراتا. قال كم لبثتم في الارض عدد السنين قالوا لبثنا يوما او بعض يوم فاسال العادين قال ان لبثتم الا قليلا لو انكم كنتم تعلمون افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا اله الا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله الها اخر لا برهان له فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافر ولا لا يقول لكن ما يو ولو قلبه دون كلمات قلوبتي إن إلو قليو نجاها إلى أي يقول لي نجاها غابعية أفكر إلى أي يقول ألقى السمع من ألقى السمع وهو شهيد قرآنكو وي حيواني وحكو قادشو من ألقى السمع وهو شهيد متك دقيه سو أي ويلين يان دقيه سو أي ويلين يان أي وحمق ليان أي خير كتعليهين إلى أي تبكى هاي نقدقو قلوبتو أي خير كتعش هاي ولا لين سلامك بعدي وحن همبليو ودريا مراسبة عيد درتين عيد الفطر دمان أمد إسلام كقارهان شعبك سومالي لان أيان همبلي أودريا وحن قالون همبلي أودريا مدحوينة جمهورية السومالي لان إيو مدحوينة كوحيقينك إيو مروضة كوالة قارنك إيو مروضة اللبات قارنك إيو دمان قارنك السومالي لان ولان إنتاك بعدي وحا عن الله هاي أمد السومالي لان قارهان شعبك ريقويلي مر هديم أي نكوجرني أبار إلى هين الروب النود جيي وحيالي أي نكو دبر إلى هين برواقرة إلى هين نسيي وأي كم ديهين إلى إنه كيف وجانا وحيالها ويقيا هر مركاسي وأي كم ديهين قبيلة يقاد كا وحيالها إلى إنه كيف وجانا عدالة إيه هر مركنا أي نوهي badan bayna la jooga een waxa laba qodob oo kaliya baan iyo taaban doonaa oo ah inaynu maareeyno isku hanbaliyeyno een bishii Ramadaan ee barakeysnayd soom iyo tilaawada quraan iyo waxa weeyaan duco iyo qiyaam intaba inaynu isku hanbaliyeyno oo inuu Ilaahay bisha bisheeda nabad qab iyo barwaaqo u gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka baryayna sidaad ogtihiin ba labada ciidood ciida ciid al-fidr iyo ciid al-adha labaduba waxay ka dambeeyaan sida inoo noqon rukni kamid arkaanta islaamka ee mid ma soo soonay dad markaas ay nu tukanay oo ciidu saasay ku timid ciid al-adhana rukni xajj kamida ayay ku timid waxaan ku soo gabagabeyn lahaa walaalayaal
waxa weeye qofka sooman ee bisha soo soomay ee soo cibaadeystay laba farxadood ayuu leeyahay. Farxadda koobaad waxa weeye waa markuu afurayo uu faraxsanaa. Farxadda labaad waxa weeye waa farxatun cinda liqaa'i rabbi, maalinta uu ilaahay la kulmayana uu faraxsan yahay oo uu soo cibaadeystay. Kulli walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Ilaahay bishaa bisheeda khayrka hayna gaarsiiyo, quluubteennana ilaahay haysu soo dhaweeyo. Xadiiska rasuulku sallallahu calayhi wasalam saddex waxa weeyaan labada qof ee caloosha wax isugu haya marka camalka la gudbinayo ilaahay uu soo celiya. Yaltaqiyaan yacridu haada wayacridu haada wa khayruhuma aladii yabdau bisalaam, macnihi waxa ku wanaagsan qofka salaanta ku horeeya. Marka waxaan uga jeedaa saamaxnaakum, halayswada saamaxsiiyo oo kusoo dhaweeyo madax dhaqameedka madax dhaqameedada mid ka mid ah Sultan Ibrahim Jaamac Dhawal oo uu fursadaydi maadaama Ibrahim Jaamac Samatar kusoo dhawe. Sida horeba loo sheegay, maanta ummadda Islaamka ee adduunka meel kasta ay joogto waa laga ciidayaa, waana maalin farxadeed. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo doonayaa inaan halkan uga tiro dhammaanba muslimiinta, hunduwa muslimiin iyo dhammaanba muslimiinta adduunka meel kasta ay joogto ayaan halkan uga dirayaa farxadda munaasabadda. Waxaa kaloo halkan uga dirayaa munaasabadda farxaddeeda madaxda qaranka madaxweyne madaxweyne ku-geenka golayaasha qaranka, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wanta bikhayr. Waxaa kaloo halkan uga dirayaa dhammaanba bulshada reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Gabidey, ummadda ku dhaqan oo aan leenahay ku waara oo ku ciida farxad, ciid mubaarak kulli caam wanta bikhayr. Waxa weeyaan sidii horeba loo sheegay, labada ciidood aynu leenahay Islaamku labaduba waxay ka dambeeyaan laba munaasabadood oo waaweyn. Munaasabadan ciidulfitirka sidii loo sheegay waxay soo khatimaysaa acmaashii aynu bisha Ramadaan ku soo jirnay ee salaadii wax walba lahayd. Marka waxaan ilaahay ka baryaynaa in laynaga aqbalo salaadihii iyo soomkii iyo qiyaamkii aynu taagnay iyo qiraa'adii qur-aankaba, inuu ilaahay naga aqbalo ayaan halka ka rajaynaynaa. Waxaa kaloon ummaddeennu aynu isfalannaa inaynu waxyaabaha khayraadka aynu ku camal falnay ee loo baahay. Maalmahan oo kale waxaa laysku baraarujiyaa waxyaabaha khayraadka in la badsado. Maanta khayrka koowaad ee inoo jooga waa laga hadlay, sheekhuna uu ka hadlay, guddoomiyaha gobolkuna uu ka hadlay. Waxa weeyaan cusbitaalka dhimarka ayaa maanta inoo taaga, khayrka inoogu weyn. Dadkii waad ogtiin halkaa maanta inaan joognay, dadkii la runayay iyagoo la wado ayaa la keenay oo la xajinayay qarko. Maanta haddaad tagtid way qurux badan yihiin, aqallo fiican baa la siiyey, cuntadii baa la siinay oo qurux badan yihiin. Markay qurux badan, innaga waajibkii baa naga dhacay. Marka waxaynu u baahannahay ilaahay kajisaan siiyo qoladii hay-addii ee bilowdeen waan ku jiray, ka mid baan ahaa aasaaskeedii baan bilownay. Sidaa loo sheegay kun kun shilin baa la guritay, kunkii shilin baa maanta waxaa adaalatee lagu qabtay. Haddii aan ka badinana way ka sii fiicnaanaysaa oo ajar weyn baan ka sii helana. Marka waa loo baahay maanta maradoo dadkii xabeenay oo dad badan oo weli aan la keenin ay jiraan oo balayleeyihiin meesha sida ay noqotay iyaga, inaan halkaa qurxino oo aan iska dhiibno oo aan wax iska goyna loo baahay. Saa inaan isku baraarujino loo baahan yahay. Waxa kaloo loo baahay inaan isku baraarujino nabadgelyada. Darraad waad maqlaysaen in masaajidkii Madiina albaabkiisii baa ayaa la qaray oo laysku qaray, waa mid subxaanallah. Dadka waxaa sameynayaa dee mooyaan islaamnimo ma jirto, markaas islaamku meel lagu soo galay. Marka waa lanayn, waxaan doonanaa inaan xukuumaddana la shaqayno, nabadgelyadana aan ilaashanno. Nabadgelyada dambe noo wadata xukuumadda oo keliya iyo askartoo keliya wax ma qaban karay. Haddaynaan inagu aynaan guryaheenna aynaan ogaan cidda soo galaysa, jaarkaaga yaas ku soo biiray, yaa magaalada ku soo biiray, kani waayo ka aqalka laga karay waayo waylaska. Saasaynu maaragtay nabadgelyadeedana ku adkaysanaynaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay shacabka dhammaantood, waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wanta bikhayr. Ilaahay bishaa bisheeda inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna goobtan haysugu keenkeeno dhammaanteenba madax iyo shacabba waana mahadsantihi. Waa nin aan isku xusbi ahayn
oo xisbiyahan aha oo aanu runtii aad yahay aanu aanu halka wasiir waxaan ku salaamay Allah isaad waxaan ku salaamay iyo wasiirada kale ee deegaanka hadduu shacayb yahay iyo wasiirada dowladda iyo wasiirkan wada soconay Cali Saciid Reega meyarka iyo barasaabka iyo deegaanka waxa la waxa ka joogaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gabadhii aad baan ugu soo noqnoqday baryahan oo ilaa intay abaaruhu jireen waa gobol wanaagsan argaabana way batashaa meelo fara badan ayay ka batashaa argaabo runta hadda waa garanaysa argaabo buuraha dhaadheer unbay kaga duwan tihiin laakiin saaxadda iyo dhagaxa iyo haddaad eegto aad bay cimilada aad bay maxaa ku dhahday marka haddaan xaggaas ugu yar dheeraaday kasta wadadii loo sameeyey waan garanayaa meesha tegi ma fahmi iyaduna waa hoosta fahmi ilaahay baa mahadda leh isaga ayaan u mahadbaqayna marka ugu horeysa isaga ayaa runtii nimcadaas iyo nabadgelyadaas iyo barwaaqada aynu ku jirno aan ugu mahadbaqaynaa isugu keen keenay wanaaggan iyo sharaftan iyo maamuuskan iyo qiimahan aynu ku jirno wax walbana isaga ayay ku xidhmaan oo aynu weydiisanayna inuu arrimaha inuu hagaajiyo halkan waa ka warhaysaan oo dalka waxaa soo maray abaaro aada u ba-an wax walbana waxay u baahan tahay in lagu cibro qaato oo haddaad eegto waxay abaaruhu u dhacayaan taallo kasoo kow waa waxyaaba bini aadamku ay ka mid yihiin baa ka mid oo ay qayb ka qaadanayaan dhirtii aanu xaalufinayno waa inaanu aabe yeelayn dhirtii magaran saaro maxaa ku dhahday roobabkii iyo maxaa ku dhahday nidaamkii innagoo ciideennii ay ahaydna wax ka soo baxaan oo wax la wixii biyo ahaa aynaan xidhayn ama aynaan hagaajinayni siday u socdaan ay badagelayaan oo siduu roobkaas uu daayo mar qura una ayaamaha ku xigta haddana abaare ay imanayso marka inaynu cilmeyno oo abaaraha ilaahay baryadiisu way haboon tahay oo mar walba ilaahay baynu baryayna laakiin ilaahay caqli weyna siiyey caqligaawina siiyey inaynu kaga faa'iidaysano adduunyadu cilmiyo badan bay maanta gaadhay waxa ay abaaruhu kalifayaan oo ay sabab bini aadamku u tahay inaynu ka hawlgalno oo dhuxushan aynu jarayno aynu ka waantowno oo aynu habayno sidii maxaa ku dhahday qodobkaas waan jeclahay inaan isu taago ilaahayna waanu ka baryaynaa inaga qaaday maxaa ku dhahday dhibkiisi iyo ilaa qurujeedii baan tegay anigu dhowr jeer dhulkaas ilaahayun baa ogaa wixii ka taagay maantana waad arkaysaa nimcada iyo wanaagaanu ayna ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu raxdaayay uu inoo sii siyaadiyo nimcadaa inoogu sii wado walaalayaal haddaan qodob kale u baxo nabadgelyo ballaaran baynu dalka ka haysanaa ilaahay baa mahadda leh ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada inoo sii sugo laakiin haddaad eegto dalka jamhuuriyadda somaliland meelo badan baa waxaa ka taagan isafgarad la-aan iyo shaqaaqooyin darkayngeeyo waa ka mid darkayngeeyo laba reer ama laba beelood oo walaalaa reerka baharag sama la yidhaahdo iyo reerka khayaad la yidhaahdo laba iyo konton nin baa ka dhintay muddo yar dhexdooda waa dhexdooda iska dilay waxaa ka dhintay dhowr iyo waxaa ka dhaawacaa dhowr iyo lixdan waa dadkii waa dad walaalaheena oo reer somalilana yacnii mamuulka suldaankiinii suldaan ismaaciil suldaan cabdiraxmaan maantayna lama ciidaya wuxuu joogaa laascanood isaga iyo salaadiin kale oo fara badan iyo rag badan oo guuti annaga iyo dhowr wasiir aanu ka mid nahay iyo rag kaloo fara badan waanu tagnay waxa weeye meeshaa shaqaaqa xun ilaahay hortaa qabuuji ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu alleg inuu dadkaa walaalaha ay wada gashay ee inta badan siyaasada ay ku xidhan tahay dadkaasu xoolana aanay isku hayn dhulna aanay isku hayn hablana aanay isku hayn warama fahanteen hadda ya waa wallahi way gadhatay siyaasada iyo waxyaaba kalaa ku jeesa waxaanu leenahay horta ilaahay arrinta ha qabuuji raggaa meesha fadhiya ee guutida ee salaadiintaana ilaahay ha ku garab galo iyo ragga kale ee wasaarada ee mar walba ku noqnoqonaya iyo inta kale ee jecel dadkooda walaalayiinay hagaagaanba ilaahay iyagana ha ku garab galo qodobka labaad walaal waxa weeye
لما غير ويبون ولا لا أيها تليح إيري مدو دك قدق عليك نكسوي وريرك سبكار علي الليرا يفارح علي الليرا وريرك نور أحمد أو تغاني وما كل واما غشمان ولا يريرك وليو نكي يري نور ينا ليو ولوشو غير ما انت نختو مكرنا صح كبحة هذا سوكرا ميزي ونور أحمد إياك أنا مدى دقال إيا أفكر شلال نو سعودي إياك نو أخبرنا إله شقاقة إياك نو كقبوش شالتو ورمضان أي قد بيسي مدو لبرها يرو كلا إيانو أنا كو كماي سفر عنو كتك نيما قالا دو حدون ليلة أما ديك مدى حدون ليلة لبرها يرو ليلة هذا بيه درايس يرير جبريل ويقول غير لما نالي أحمد هي مدي يقول اسكو هي مغو يدي دحمره مدي لما وي غارغسان اي نالي شوغن عقاشودي يقروي تودي شلتو مدي انو سعودي الهي هو الله هو محض نقا شلتو رمضان او دنبيسي كانت هي انا انو وزاره ورفافته سبال ما ما مولاي وزاره ورفافته شركه لو قبانيا وزاره ورفافته ayaan shalay gacmaha isu saarnay arinta waxa ka hormoodaha wasiirka madaxtooyada wasiir Cali Saciid Reegal oo aanu maxaa quraada ay wada soconay wasiir Baasha Cali Jaamac oo wasiirka biyaha xilliba sareebaan Cali Koore iyo wasiirka daaxiliga oo intaas ugu na maxaa quraada ay naga soo dhigay waxa lagu maantaa ilaahay ugu maqnaashada to inaanu arinta gacmaha isu saarnay reerkaas lagu heshiyay wasiirka oo kala guri lahaa oo dhiga la isku leeyahay iyo haday magtahay iyo haday si kala wa tahayba iyadana faraa lagu heshiyay waxaan ku raayay ma aheen nabaatay ayaa miyadana ilaahay ugu mahadnaqayna waxaan waxa u sheegayna ummada jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogto sida aanu bihi darays iyo reer Jibriil aanu hawshooda u galay waana kala faalinayna waan isugu faalinayna maana kala qaybinayna waan isu keenayna waan tusinayna dad walaala ah oo isxiga oo xigaal ah oo tal ah oo isku wadan ah inay yihiin ayaan isugu maxaa quraaday isugu keenay waxaanu biyo kubeenaa shubeen iyo petrol oo maana fidiin maana maxaa quraaday dad maana shideen biyo qabow oo kuwa samsamka oo kala ah ayaanu ku shubeenay sida maxaa quraaday hawshaas u dhacdo waa intaanu la doolinay dalkay geeyeen ka dhacdo waa intaanu u doolinay talaax ka dhacdo waa intaanu la doolinay meel kasto jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka jirto in maxaa quraaday nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo cis iyo maamuus lagu wada noolaado taas ayaa dadka dawladdu ku jirtaa taas ayaa dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ku jirtaa taas ayaa culimadu aad yaabeen masaajidada iyo meel walba ay maxaa quraaday ka akhriya qodobka ugu dambeeya waa la yaqaan kaga baxaya wax weyn oo raadinaya intii rubuc qarniga jamhuuriyadda Soomaaliland shan iyo labaatan ka sanadoodeedii jirnay ilaahay nimcadiisa kasoo koob haday roob tahay iyo caafimaad iyo wanaag iyo aniga xagga diinta magaraasa sida sheekh xasan iyo cabdixasiis yaba ka hadlay oo iyaga u deeliya hadda magaraasa oo hawsha geli maayo waa ma fahantaa walaal soo maate ilaahay waa baa wala ka leeyahay walaal ha magaraasa faayo soo garmiis laakiin waxaan leeyahay warshad iyo labaatan ka sanood laba arrimood bay doonayaan marka caafimaadka iyo roobabka iyo waxa wanaagga ee aynu doonayno iyo qabuumteena inuu ilaahay burcadda isu mariyo aanu ilaahay weydiisanayn laba arrimoodba kale waaweyn baa jiray labada arrimood maxay yihiin walaalayaal waxay yihiin inuu ilaahay ictiraaf nasiiyo soo maaha qodobka labaad muxuu yahay hadday ictiraafkii inta aynu gaarayno inuu ilaahay maalgashi nasiiyo maalgashi dalkan luxdan oo muhlow oo macna sameynaya oo dalka wax u tara oo shaqala-aanta waxay nagaga qabta oo maxaan ku dhahdaayay wax tayaysan leh ayaanu ilaahay ka baryay waxaan qabaa taa ictiraafka waa hawl socota waana hawl u baahan shaqada shaqadeediina haddii dowladda ay yaaday shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland tahay ilaa kala asqoray degan ilaa kala uu yacay degan iyo inta u dhaxaysa waa mid aynu wada heeganahay si aynu ictiraafka u helinahay ilaahay mahadii waxa inuu ilaahay markii ugu horeysay maalgashi macna leh oo qiimo leh oo muxdan
oo umada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caalamku ay ilaadaan wallahi waxba ka soo bixi karaan inuu Ilaahay baan quraaday inuu suugaantay inuu soo gudbiyo dadka barbara ee aynu ognahay maanta Cabdi Axiis baa fadhiya oo wasiirka maaliyadda ah waxaan ognahay dhaqaalaha dalka 300 milyan oo intii kulmiye uu joogay 400 milyan baa uu sii Soomaa markay inuu nimi maantana 300 milyan ayaan ma xaqraday ayuu budget geeyay 300 milyan mar ay milyan aanu marayno inta badan waxa ka soo baxday barbareeyo iyo kala bayt Soomaa hadda waa xagga qaadka iyo maxaa quraadaya iyo waxa soo raaca waa sayna iyo meelo kale iyo adu waxyaabo badan iyo xoolaha iyo nidaamyada noocaas ah ayaa soo raaca laakiin majority waxa weeye dadkan ma dadkan qaran weeye ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland kalaas hore jooga iyo ceelaha iyo jooga iyo ka ceelaha iyo jooga maxaa quraa loo yaatay jooga iyo inta u dhaxaysa wada la dagida haddaynaan fahmin waxa ka socda meesha haddaynaan fahmin waxa jira in dadkaas horena la ballaarinayo dadka cusubna lagu barbar qabanayo haddaynaan fahmin in ay la socoto 7500 oo shirkadood oo dadkada waxa ku raadaya DP Jabal Cali waxaan ku raadaya ka shaqeeya ay marayaan 7500 ee tikada Jamal Cali ee Dubai ka jirta ku xiran iska ilaawa haday 100 kambani oo qulina way la yimaadaan war 100 iska daa haday 10 kambani oo qulina oo yimaadaan hada waa 7500 oo shirkadood oo caalami ah ayaa ku xiran haday 10 kambani waa tareegis haday 10 kambani todobaad kuri afar todobaad kale ay ilaadaan ma faahfaahin walwaan yar yeegaynaa waan sabab faahfaahinta ya toban ka qoreynaan laasan kare hadayna fahamsanay inaanu ballaarinayno kaydka shidaalka hadayna fahamsanay inaanu isku xirayno leenina guntaan leegna waan ukraanaynaa war waxaynu doonaynaa inaanu wax ka iibkeyno waa 900 milyan ee xagee naga jira Itoobiya jira inaynu dekedaha dalka ee ku yaalla mandaqadeenna berberwaadka ugu mudan ee ugu qiimaha badan inaynu kaga shaqaysiino oo ay noqoto waxay qaadayso iyo waxay gudbinaysaa 100 milyan ku dhawaadka Itoobiya jooga marka Soomaaliland laga tago dekeda maxaa ku leedahay inuu uga wada geeyin caruurteeda yaray badda isku tuureysa badda ama uu isku tuureysa ee ayna dowlad ahaan la 300 milyan weeye budget geed yahay ayna waxba u kala kareen warbeen ka fakareen inaynu ku wada bujoojino kuwa naga dhintay mooyaan haddayna ka fakareen maxaa ku dhahday oo ayna eegin war shaqala'aanta caruurteena 6 kun ama 7 kun ka soo baxaysa maxaa ku dhahday jaamacadaha qarankan intay deer ay doonin lahaayeen meel kale maanta ilaahay gacanteena inooga soo geliyo uu yidhi dekadiina berbere DP ma aha dal ciyaara imaaraadka carabtuna dal ciyaara maaha shirkada DP dubai world ma aha waa dalal badan bay adduunka maxaa ku dhahday ay maamushaa dekadooda haddii ilaahay inoo soo geliyay oo maanta ay kalsooni ku qabeen inay maal gashadaan inuu hadal dekii yimaado maaha waxaan hore dadka lagu yimaaday toortan in ma la reerna male waxaan ruuta isugu wada hadli weyn ha ninna male reerna male kalbeedku kama hadlayo waa dadale iso waa dadale sheekh waa kalbeed aad u wacdare ha ma toorto ma hadli si ha ha kalbeed aad ii tayo ha dadale sheekh ha aad soo garay mees ha wariyaa hadayna dadku aanu doonayno inaynu dal xor noqono oo xalaal ah oo adduunyada ka mid noqda horta waynu Soomaaliland inagu isku noqona oo kayna khaladka fahansay khalad buu fahansanyahay aanu nahay walaalta kale kaaga badinaysa ta kale kheyrka iyo shaqsiga iyo qaranka inta wax uga badinaysa maxaa ku dhahday ta berbera ka soo socota mar haddaynu walaalaheennahay oo aynu wax intan inaga wada dhaxayso dee dadka laguma kala leexleexdo lama laysuma kala tusay waa la cadeeyaa dee waxaa ku jira oo raacsan waxaan waxa ku leedahay berbera corridorka waxa raacsan oo kale marka wadada weynka laga saaro energy waxaan ku leedahay
لسمينية ثمر معك ولا هاي بيش لسمينية ودلكن وهو ترسه مسو كوري كرام تكتاس وحينو قشرة طلاحان يتضاحان عقلقين مكينة كرام دلك تيوان لا ما اعترافنا لكن أدونك باعترافه كما بحنا وهي أدونك أردن أدونك أردن سنودي يعي أيها الله الكريم يا أبا مستر كود يوحى الله قسمه يا هرقيسي يا قبيل بينه وقيمان واربعنا عنده مالين بينه قاردون وحى الله نانت مالين عيدين بينه شوقنا مالين فرحضين وحى قباشة مريدة سومال الان هدي بربرته يا هدي انت كليش مريدة سومال الان تكمول بي قبر والبطاي هدي تكرد أسير المشروع عن أوضنا ايه ندونيني يا إن مالقلي تبي كذي إني أنا قعدت كويه لي، كان سوبر كوهير قالوا إن تون كورد ما يمان دونا، نكا إمارات كتليه بل ويجي يعني محمد وحنا إنه وروح حي وحنا أدون كمان تبلي كي أدون كود إيران كذي كان لسه، تلك مجاله ما تلك هو روح بدل إن مجاله الكويه إمارات كعرب توا ما حي، بحكل ما هبوي تلك هي كانوا مالكش، وحنا وحنا العقلي كذي تمته. هذا دولتنا هي هذا الشعب كنا هي ذي الإمارات كعربتا اسمي سلا العكس هذا ما دقنا ما رأي خلاه ما دقنا تلكم ما نتبوك لين وتركي نو نمال قشرينا قبل ما نمال قشرينا هرجس نمال قشرينا برع نمال قشرينا بربر نمال قشرينا أرقام نمال قلينا لا سعنا بينو قلينا بور بينو قلينا سيرع بينو قلينا مين بينو قلينا لا سخر بينو قلينا بلا بينو قلينا ذلك هو يسوي بعي عي مركو متكأو وحياته إن هو كلنا كنا إلى هاي إن الله قبته أريد أنا هالله تقال تقو وما عليه وحليه تقال قال لي وعوي ولا عليه إلى نفاسينه والواحد كتير ماشم بربر كل ما يسوي شركة ربنا تلك هي تلك مواريه وعسو والسلام عليكم.